kago lagu kala soo yahay oo laga helay filada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Lafza Gareen uu amray in hubkayd uu ahaa maamulka uu hoggaamiyo loo qaybiyo beesha uu ka dhashay si loo xoojiyo xiisadda ka taagan isla markaana loo cabsigeliyo shacabka ku nool magaalada madaxda Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Hubkaasi ayaa waxaa si gaar ah loogu xilsaaray inuu bixiyo isla markaana qaybiyo ninka taliyaha u ah ciidanka ilaalada qaaska ah ee madaxweynaha oo lagu magacaabo Cabdulle Isaaq ayaa wararku waxay sheegayaan in durbadiiba uu bilaabay qaybinta iyo kutagrafalka hubka kaydka ku jiray kadib markii uu amar ka helay hogaamiye Lafta Gareen. Hubkan hadda baqaarada lagala baxay ayaa lagu talagalay in ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya tababarka dhammaysta ay bixiyaan saraakiisha UK laga dhigo qalabkii ay ku shaqayn lahaayeen asaate ma aysan noqon, waxaana taa beddelkeeda gacanta loo geliyey ciidamo ku heyba Lafta Gareen oo Baydhabo ka abaabulaya dagaal xoogan, taas oo ay ugu leeyihiin inay ku difaacaan Lafta Gareen haddii uu dhammaado muddo xireedka dastuuriga ee Koonfur Galbeed oo ka harsan wax ka yar 6 bilood. Warar xaqiiqa ah oo ku salaysan oo laga helay qaar ka mid ah saraakiisha maamulkaasi Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale sheegaya in hubkaasi oo u badan qoryaha fudfudud ee rasaastooda sida AK-47 iyo sidoo kale anto bastoolado iyo rasaas fara badan oo gabi ahaanba lagala baxay baqaaradii ay ku jireen iyo kaydka hubka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sargaalka tirsan qaybta lixdaraad oo diiday in magaciisa iyo darajadiisa loo adeegsado warbaahinta ayaa sidoo kale u xaqiijiyey warbaahinta in lagu fashilmay isku day qaar oo la doonayay in lagu dhaco qalabkaasi militari, waxaana uu xaqiijiyey in ilaa haatan la leeyahay meesha la geeyey iyo goortii laga qaaday hub aad u fara badan oo u badan qoryaha Beckhamka ee ay ku jiray qol u dhow halka uu madaxtooyada ka degan yahay Lafta Gareen. Hasaate la rumaysan yahay in si kutaragal ah loola baxsaday, sida ay sheegayaan wararka qaar aan helayno ujeedada ka dambeysa in hubkaasi galo gacanta ciidamo kala duwan ayaa waxay xiriir la leedahay guuldarrada siyaasadeed ee uu soo wajahday Cabdi Axiis Lafta Gareen oo hadda hogaamiyaha xilhaantiisa gabaabsiga tahay, maadaama uu ogyahay islamarkaana rumaysan yahay inuusan taageero ka haysan beeraha dega 3 gobol ee Koonfur Galbeed, isla markaana mudaxireedkiisu dhammaad yahay, sidaa darteedna uu cabsi ka qabo kacdoon shacab iyo mid siyaasiyiinta digil iyo mirifle. Guuldarrada siyaasadeed ee soo wajahday Lafta Gareen ayaa waxaa sidoo kale ku weheliya jeneraal Maxad oo ah sodogiis oo hadda ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, kaasi oo hadda Baydhabo ka abaabulaya in uu dagaal ka qarxo, wuxuuna ku hanjabay inay dagaalami doonaan asiga iyo beeshiisa haddii ay difaaci doonaan Lafta Gareen sida uu sheegay. Waxaa kale oo jira siyaasiyiin iyo malaaqiyo reer Koonfur Galbeed ah kuwaas oo dabada ka riicaya xildhibaan Maxad iyo si ay u garab istaagaan iyo gaashaanba ugu noqdaan Lafta Gareen haddii uu dhammaado muddo xileedkiisa sharciga oo muddo 6 bilood ay ka harsan tahay. Waxay gorgortan ugu tagayaan siyaasiyiintaasi oo ay dabada ka riixiyaan Lafta Gareen iyo Maxad inay ansax tahay islamarkaana baarlamaanka Koonfur Galbeed uu meel mariyey iswaafajinta muddo xileedka madaxweynaha iyo ta baarlamaanka. Arrintan oo dood xoogan dhex ka dhalisay shacabkii maamulkuba ayaysan jirin cid ka hadashay sababo la xiriira baqdin ay ka qabaan in bartilmaameedkaasi ama inay xilalkooda waayaan siyaasiyiinta hadda qaybta ka ah maamulka Lafta Gareen. Siyaasiyiinta qaar waa loo hantaday, qaarna waa loo hanjabay, waxaana loo sheegay inaysan ka hadli karin xiisadda ka taagan, waxaana akoonadooda lagu shubay lacago raqiis ah oo aysan suurtagal ahayn in lagu beddesho masiirka dadka digil iyo mirfle, sida ay sheegeen ilo kala duwan. Cabdi Axiis Lafta Gareen oo hami weyn ka qabay in uu mar kale soo laabto
dib lagu durto farmaajo ayaa waxa uu hadda ka cabsii qabaa inay ku soo furmaan mucaarada xooggan iyadoo sanado badan lagu dul qaadanayay nidaam ku dhisan awood sheegasho cabsi gelin xarig handadaad jirtil iyo dilal bareer ah oo loo geystay qof kasta oo ka aragti duuban siyaasadda iyo xukunka maamulkaasi sida ay dadku sugan magaalada Baydhabo u sheegeen warbaahinta. Haddaba daawade haddii aad ku cusub tahay bejkeena Wadani News, isha ku hay mar walba iyo mar kasta xaqiiqda ku salaysan wararkaasi aan idinku soo gudbinno. Daawade haddii aad ku cusub tahay, waxaan ka codsanaynaa inaad saarto subscribe, like, share, commentna aad ka bixiso. Goor waxaan idin soo gudbi doonaa sidoo kaleeto warar kala duwan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya iyo caalamka.